gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani mudane axmed muumin seed ayaa maanta ka waramay hindisa ay xukuumaddu dabada ka riixayso ee ay doonayso in golaha wakiilada ee somalilan ay ansixiyaan kordhinta cashuurta gaadiidka iyo xoolaha. baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahay ma shaqeeyaan, qaar baa si u yaalan tagaada ka tunbaxday. qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadiyo labalaaf ka dhigo xaguu baabuurkaasi lacagta keenaya ma keeni karo. xoolaha yar bay nagu nooleen, xoolahaasna hadduu arrinkaasi sida maanta ugu socdo waxa weeyaan waxaad arki somalilan ay noqon doontaa in degada barbar xiranto dekedaha kale jaararkeena xoolaha laga dhoofiyo. mar kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu soo faqay waxa uu ugu yeedhay meesha ay wax ka khaldameen, waxaana uu yidhi dabraa dhacay wasiirka duulista iyo hawada soomaaliya waa kii cashuur waa kii kordhiyey $10 baa dadka baarlamaan kale mariyey, khaladka baarlamaan kale maalintii bay mariyeen. maanta wasiirka madaxtooyada isaguna budget soo sameeyey oo intana liga hal kordhiyey. markaas xaggay dowladnimada ka imanaysa? haddii wasiir walba budget gaar intuu soo sameeyey raaco intaa waxaa lagu kordhiyey dowladnimo xagga ka imanaysa? dowladnimo waxaa ka qurux badan cashuurta waa dadka ku shaqeeye in lagu kordhiyo, in laga soo galo dhinaca cosmeticsa, waxyaabaha u baahan sigaarkii qaadka, waxyaabahaas oo kale inaan daruuriga ahayn ayaa u baahan in cashuurta lagu kordhiyo. gudoomiye ku-xigeenku isagoo si toosa ula hadlaya golaha wakiilada iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka awda laga soo doortay waxa uu uga digay haddii arrinkan maanta baarlamaanka dhaafo waxay barmadu ku noqonaysaa baarlamaanka oo dhan. xildhibaanada gobolka awda ka soo jeeda waa la ogyahay in gaargaar loola kulmay, waa la ogyahay cidii la kulantay. waxaan uga digaya xildhibaanada gobolka awda gaar ahaan ka soo jeeda bar madow bay inagu noqonaysaa haddii cashuur kordhinta maanta layna dhaafay gacanta aad tagtaan. soomaalilan waxay soo eegeen baarlamaanka wax walba faallaya falaqeyn u baahan oo arrintan ku saabsanna waxay noqon doonaan kuwa laysla qaadaa dhigo waxaa ka dambeeya maalinta beryaa marka xildhibaan waliba codkiisa dhiibto. cabdallacali yuusuf, hon cable tv, warabaa.